Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo weeliday taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyay go'to odowaa Yuusuf Raage ayaa xirada toobarka ciidamada General Gordon ku boqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo la tababaray ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu mahadcelinayay macallimiinta xirada General Gordon ee diyaarinaya ciidamada toobarka u maraya hirgabagaba, waxaana askarta uu ku dhiirigeliyay inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada xoogga dalka ee cadawga ka difaacaya. Waa sida uu hadalka u dhigay tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahay tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan sida aan hubo inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aad bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aad hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaa tihiin kuwii hore loogu yiri nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Sida la ogyahay, waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo xoray. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro maaha ama hub iyo rasaas ma aha, waxaa lagu jebiyaa calooladay, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in ciidamadu yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayo inay xoojiyaan guulihii ay horey u soo hooyeen si looga miiro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, gobonimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togagga, webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta dhismaha ciidanka xoogga dalka si ay u hantiyaan guud ahaan amniga dalka. Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.